Masuuliyiinta laamaha garsoorka gobolka Awdal ayaa waxay maanta wala shaqo ugu baxeen deegaanada galbeedka gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boon oo ka tirsan gobolka Salal. Socdaalkan masuuliyiinta laamaha garsoorka gobolka Awdal ayaa waxa uu daarnaa sidii adeegyada sharci loo daadajin lahaa, iyadoo loo marayo habka mobile court ee loo yaqaano adeegyada sharci ee gurguura. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal Cabdiraxmaan Geedi Barre ayaa ugu horeynba waxa uu faahfaahin dheeri ah ka bixiyey ujeedka socdaalkooga ay ku tageen degmada Boon ee ka tirsan gobolka Salal. Goobtan joognay waa Boon weyn, waa Boon oo waa xaruntii maxkamadda degmada Boon. Ayaan maanta u imanaa hawlo shaqo, waxaanan qaadaynaa una fadhinaa dacwadaha heer gobol oo looga baahday inaan halkani dadkii aan u soo daadejino cadaalad iyo sharciga. Qofku baahi buu rabay intuu socon lahaa, halkaa tegi lahaa, markhaati halkaa geyn lahaa, ku dhiboon lahaa. Waxaan soo daadejinay inaan anagu ugu nimaadno halkan oon muxuu ahaa ku dhegaysano, si qofkii ay ugu fududaato inuu helo adeeg sharci oo goobtiisii loogu yimid. Waxaan nahay gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka, maxkamadda rafcaanka iyo maxkamaddii gobolka iyo tiimka hay-adda Horizon oo iyaduna naga fudaydinaysa muxuu ahaa mobile court-ka iyo dhaqdhaqaaqa maxkamadda. Marka in loo adeego ummadda oo dadka loo adeego, sharciga la gaadhsiiyo, halkuu joogay loogu geeyo, waa wax muxuu ahaa ay ku sugmayso cadaaladdu, ku saxmayso, dadkuna ku nasanayaan. Markaa sidaa awgeed ayaa anagu hay-adduwa annaga iyo maxkamadda rafcaanku gebiga iyagii tiimka iyagaas oo iskaashanayna aan u soo nimannay Boon iyo dhulka kale oo tegi doona insha allah qorshaha nagu jiro inaan geed walba iyo goob walba oo sharci looga baahan yahay oo cadaalad lagu gaadhsiinayo aan ummadda ugu adeegno. Dhanka kale, xubno ka mid ah hay-adda Arusan oo inta badan gacan ka geysata laamaha garsoorka oo socdaalkana qayb ka ahaa ayaa waxay ka dareen celiyeen socdaalkooga maxkamadaha gobolka Awdal maanta ay ku marayaan deegaanada galbeedka gobolka Awdal. Institute is a Somaliland NGO working to advance access to justice and the rule of law. In Awdal region, we work closely with the judiciary and with the prisons to increase access to justice and to provide legal assistance specifically to prisoners. Today, the mobile court in Bonn is part of this initiative in expanding and helping the courts reach more people in Awdal region. Ka ururahan waxaan mar walba ka caawinaa dadka sidii adeega cadaaladda u wada gaadhi lahaayeen. Tallaabadan waxay qayb ka tahay tallaabooyin aanu doonayno inaanu gobolka Awdal ku fidino ama aanu gaarsino adeega cadaaladda. Specifically to prisoners. Today, the mobile court in Bonn is part of this initiative in expanding and helping the courts reach. Harrison waxay mar walba u taagan tahay sidii dadku cadaalad u wada heli lahaayeen. Sida aynu ka warqabno bulshadeena qaarkeed, adeegyada mar walba ma soo wada gaadhi karaan oo boorama uma doonan karaan. Waxaanu door bidnay inaan halkan Bonn maanta aan ugu keenno adeegii cadaaladda oo aanu soo gaarsino. Helping the courts reach more people in Awdal region. So thank you. Wa Imran Hussein Aden, wararka muqbayaa telefishanka caalamiga Star TV, Borama.